مناسبات لغو شاعين ييور كردان يرادا يستمدون ايه هبين كي حالي لغو قبتي هول كماهوراني مغالا دا عيري قابا وحنا مناسبات دان واهيد مسي ارسلا اللو سواقا سيميكا سوقايب غلاي بادي بادان يرادا مغالا دا عيري قابا يغو سيوينو لدعا يور كاسي وغو هرين وحا هال كاسي كادلي اسلامر كاسينا اور كاسي كور بحيي يغو دوميا اور كاسامدون يديري سليبان محمد يسيراج احمد موسى او كوهد لي افكا قدي دا قبان قابا دا اور كاسي سمدون وعرور دليرو او محليا كشغية قودهان قبل دا شمال لان سمدون وچه دادي سكوبا دي وحي تاي تهيرقلين تا مدين تا عدود دا مروقا مال كايا مسكحة دا دلين تا قبيهان شمال لان سمدون وحليا شروع يو قوانين هاقيا هرقلين تا ايو هورو سعودسين تا organization كان فكرة داني واحي كاتم ايو ابابولي خير بضان الهي هاسي دان يرى كنول قبولة دا شمال لان قبولة كم بدا اي كم بدا اي قبولة توق دار سمدون وحو كدو ليا مركو عركي عرمو بضان ايو اوامي دعدوين بضان او حكومة دان ايو حوية turki bulshada ama dhalinta soo koraysa oo haweeye meesheedii ka baxday kadib ayaa waxa isugu hoos u taagay samadoon inuu midayo quluubta dhalinta iyo awoodaha ku dhex jira oo la banaanka u soo saaro dhamaan awoodaha ku dhex jira oo urur ay aasaastay dhalinyaro dalka gudhiisa iyo dibadiisa joogta awalan waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa oo mahadalkaan uga diraya dhalintii fikirkan keentay ururkan inoo aasaastay ka hirgelisay gobollo fara badan oo Soomaaliland ka mid ah waa urur isu taagay in la sameeyo midnimo dhalinyarada Soomaaliland meel kasta ay joogto gobol kasta ay ku joogto sidoo kale waxa halkaasii hadalkay seega kala dambeeyay qaar ka mid ah dhalinyaradii munaasabadaasi ka soo qayb gashay kuwaas oo si isku mid ah u soo dhaweeyay ururka Samadoon dadku waa inuu ku ahaadaa suu ka mid noqda marka aad tahay qof Samadoon ah oo aanu ku kala yeelan reernimo qabiilism kala xiga waxa weeyaan waa laf dhabarta barnaamijkaasi waa ururka magaciisa halka uu ku qoran yahay Samadoon aan runtii ururkaasi waa urur aan dhalinyaradu ay iyadu u madax banaan tahay waana urur siyaasadeed oo iyadu mustaqbalkeeda iyo ayaheeda ay kaga tashanayso marka runtii ururkaas si aad iyo aad ayaan u soo dhaweeynaa aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay Samadoon ee waxa xambaarsan yahay waxa weeye waa isbeddel aanu ku qanacnay barnaamijka aad wadaan waxaan leeyahay Samadoon ha waaro hana gaaro himilada uu rajaynayo in marka aad bin fikirkaas ay walaalheen soo jeediyeen oo la qaadanayna waynu soo dhaweynayna waanu idin garab taaganahay waan bogaadinayaa waan hambalyeynayaa waan u ducaynaynaa guud ahaan dhammaanteen garab iyo gaashaan bay u noqonaynaa ururkan iyo daayirta dhammaantood waxaan leenahay dee wax hol fiican oo inaga maqnay ayaa runtii maanta geyga iyo guud ahaanba gobolka ku soo kordhisay hambalyaan leenahay way in inteena halkan fadhida aynu isbeddelka ka dhabayno oo ka bilowno nafahayna uunba horumar lagu gaari karaa fikirkan aynu qaadano isla markaana inagu aynu sameyno isbeddelkii sababtoo ah marka la leeyahay isbeddel intan yar ayaa wax bedeli karta ama habadnaana ama habadmaadan si kastaba haatee ururka Samadoon ayaa muddooyinkii u dambeeyay xaflado lagu shaacinayo ururkaasi lagu qabtay gobollada dalka Soomaaliland عبد الرحمن احمد السر تلفزيون كعالمي جيستار مقاله عير قابو